hadda waxa halkan igula sugan mid ka mid ah hablaha ka yimid magaalada Muqdisho si ay uga soo qayb galaan bandhigga buugta celiska ee lagu qabtay magaalada Burco. Safar dheer baa soo gashay, bal ka waran dareenkaaga maanta. Bismillaahir Rahmaan Raxiim, magacaygu waa Farxiin Maxamed Yuusuf, loo garanayo gaalada Lawn Filan, Sab TV iyo dhammaan reer Burco dhan oo mahadcelinaya magaalada Xamra ka yimid. Runtii safar dheer oo xiisihiisa iyo xamaasadiisa leh uu ahaa, aad aan ugu faraxsanahay inaan markii labaad nasiib u yeeshay magaalada Burco imaado. 2020kii baan bandhig ugu horeeyay shaqsi ahaan ugu qabsaday. Maantana waxaan Ilaahay ii suuragelay inaan ka mid noqdo martida lagu casuumay bandhigga buugaagta celiska ee Burco. Maxaa kuu kalifay inaad ka soo qayb gasho bandhigga buugaagta celiska maadaama ognahay masaafo dheer soo socda? Dhabahan horta ani bahda qoraalkan ku jira, sidoo kale bah kale waxaan ka tirsanahay buugaagta iibisa. Sidaa darteed, maadaama madal buug ay tahay, waxaan isiri kolay doorkiini haddaa reer Muqdisho tihiin qayb inaad ka qaataan ayaa qurux badan. Saasaana maaragtay ku jeclaystay ama u doorbiday inaan ka qayb galo dhammaan bandhigyada buugaagta, gaar ahaan bandhigga buugaan oo runtii sharaf ii ah inaan helay casuumadiisa.